dowladda galmudug madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari qorqor waxaan bogaadinaynaa shirkan maanta kusoo gabagaboobay magaalada deegaanka bandiiradley oo ay ku wada hadlayeen laba beelo walaalo ah oo colaado iyo muddo lagu qiyaasay 4 sano ay ku dhex mareen gobolka mudug. Dowladda galmudug waxay bogaadinaysaa heshiisyadii iyo warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan, waxayna xoojinaysaa sida uu sheegay walaalkay wasiirka wasiir ku-xigeenka ganacsiga Budman in aan dowladda galmudug iyo labada dowladood ay ka wada shaqeyn doonaan sidii lagu hirgelin lahaa heshiiskan, loogana shaqeyn lahaa labadan beelood ee walaalaha ah in si nabad ay u wada noolaadaan deegaankan, horumar iyo barwaaqan ay u gaaraan. Waxaa si gooni ah rabaa inaan u sheego in madaxweynaha dowladda galmudug uu aad iyo aad ula socday shirkan muddadii uu socday, talooyinkiisa iyo taageeradiisana uu siinayay, haddana uu u soo diray hambalyo ku aadan gunaanadka shirkan, uuna aad iyo aad u hambalyeynaya labada beeloodba sidii walaalnimada ahayd ay iskula qaateen inay maanta heshiiskan taariikhiga ah ay ku gaaraan degmada Bandiiradley wejigiisa koowaad. Sidoo kalena dowladda galmudug waxay taageeraysaa wejiga labaad oo ka dhici doono, lagu baaqay inuu ka dhaco galdogob, iyo midka saddexaad oo imaan doonaba. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya dhammaan siyaasiyiintii, senataradii, generaalada, gaar ahaan general cabdixasan cawaal qeybdiid, general axmed taajir, iyo xildhibaan gaboobe oo aad iyo aad iskugu hoolay, iyo general gurad oo ahaa ninkii aad iyo aad usoo aasaasay wadahadalladan, nuuna baraarujiyey inaan garbaha la qabanno, iyo sidoo kale daahir gaboobe xildhibaanka. Waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan hoggaankan wanaagsan ayna tuseen, labada dowladoodna ay ku dayan doonaan hoggaankan ay muujiyaan. Asalaamu calaykum.